wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland mudane Xasan Cali Maxamed Gaafaadhi ayaa maanta waxa uu xariga ka jiray mashiinno oksijiin dhalinyaro oo laga hirgeliyay cusbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland. Wasiir Gaafaadhi ayuu weheliyay nagaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Dr. Xidgeeye iyo saraakiil kale oo ka tirsan wasaaraddaasi ayaa waxa ay dalka ku soo dhaweeyeen wafdi sare oo ka socday hay'adda caafimaadka adduunka kuwaas oo goobjoog ka ahaa munaasabadan xariga lagaga jirayay mashiinno oksijiin dhalinyaro oo laga hirgeliyay cusbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland waxaana madashan ugu horeyntii ka hadlay ku xigeenka agaasimaha guud ee cusbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa Dr. Cadnaan Sayid Cabdo madaxa hay'adda WHO ee dalka Soomaaliland iyo Soomaaliya oo munaasabadan ka hadlay ayaa isaguna waxa uu sheegay wada shaqaynta ka dhaxaysa dawladda Soomaaliland iyo sidoo kale hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO weynka arrimaha gargaarka degdegga ah ee caalamiga ah ee hay'adda WHO ayaa isaguna sheegay inay sii laba jibaari doonaa wada shaqaynta ka dhaxaysa jamhuuriyadda Soomaaliland wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland mudane Xasan Cali Gaafaadhi ayaa ugu dambeyntii halkaasii hadal ka jeediyay. Aad iyo aad bay farxad iigu tahay inaan maanta goobjoog ka ahaado, inaynu furno oo xadhigga ka jarno mashiin weyn oo dhaliya oksijiinta, kaasoo ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee ilaahay nolosha bini'aadamka ku galaday ay tahay neefta aynu neefsanayno oksijiinta. Markaad eegto oksijiintu waa nafta lafteedii. Inta aad oksijiin neefsanaysana waad nooshahay, marka aad neefsan kari weydana waxaa tahay qof naftii ka baxday. Marka waa wixii ugu qaalisanaa ilaahay bani aadamka siiyo. Marka caafimaadka la eego, kow waxaa ka ah waa oksijiinta. In maanta aynu deeq ka helo WHO mashiin weyn oo dhalinaya oksijiinta, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa WHO. Xaqiiqadu waxa weeyaan baahidaasu waa baahi socota, waa baahi kordhaysa. Markasta oo xanuunadu bataan, dadku bataan, waxaa kordhaya baahida caafimaad ee la qabo. Baahida caafimaadna adeeg caafimaad oo dhan baa kor u kacaya oo kordhaya. Iyadoo ay mashiinno hore inoo yiileen, waxaynu xaqiiqsanay inaanay mashiinadaasu ku filnayn cusbitaalku inta uu u baahan yahay. Waxaa kaloo xaqiiqaa in oksijiintii cusbitaalku soo saari jiray in loo qaadi jiray mararka qaarkood meelo ka durugsan halka kan oo gobollada kale ah oo u baahda oksijiinta u baahda, taasuna ay noqotay in mashiinadii hore yiilay iyo kuwa haddeer la keenayba intuba ay noqonayaan kuwa aan anfacaynin cusbitaalka keliya laakiin kuwa waddanka oo dhan anfacaya inay yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa xaqiiqaa in mashiin waliba uu u baahan yahay. Dadkii shaqayn lahaa ee wadi lahaa ee dayactiri lahaa ee wixii cilad saar samayn lahaa markay ciladu ku timaado, waxyaabahaas waa waxyaabaha raajiya ama kordhiya nolosha qalabka ama mashiinada raajiya noloshooda iyo cimrigooda. Taana waxaynu u baahannahay inaynu helo dadkii lahaa tababarka, dee aanay jirinna inaynu siino dadka tababarka inaynu siino si ay u noqdo mashiinadu iyo mashiinkaniba kuwa cimrigoodu dheeraado oo raago. Geesta kale wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland mudane Xasan Cali Maxamed Gaafaadhi iyo sidoo kale wafdigan ay dalka ku soo dhaweeyeen ayaa waxa ay booqasho ku tageen isla markaasina ay soo indhaindheeyeen dhismayaasha cusbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, khaasatanna xafiiska xaaladaha degdeg ah iyo xafiisyo kale, iyagoo ugu dambeyntiina wafdigu ay shir kula qaateen wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland xafiiskiisa, halkaasi oo ay shahaadooyin ku gudoosiyeen wasiir Gaafaadhi iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Dr. Xageeyi Cabdiqani Xuseen Abukar Cabdiqani Baylood, wararka Horyaal TV, Hargeysa.